xili maanta guriga talada uu ka furmay shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah islamarkaana uu si rasmi ah u gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa durbaba waxaa soo dhaweeyey golaha midnimada iyo nabadeynta beelaha soomaaliyeed igoo kulankooda diiradda ku saaray doorashooyinka mustaqbalka bulshada soomaaliya gudoomiyaha golaha nabadeynta iyo midnimada beelaha soomaaliyeed suldaan cali suldaan axmed doorseed iyo imaam rashiid cabdi axmed ayaa goobta ka hadlay tilmaameen inay ku rajo weyihiin in shirkan uu ka soo baxo warmurtiyeed laysla ogol yahay xalna u ah arrimaha soomaaliya aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa iyo dowladda oo khaasatan madaxweynuhu horjoogaha ka yahay aad baan u soo dhoweynaynaa shirkaas waxaanan ugu baaqaynaa waxa ummaddu ka sugaysay inaad soo saartaan damiciinna ma ahan damiciinna ma ahan jeclaantiinna ma ahan fakarkiinna ma waa inaad soo saartaan wax ummadda soomaaliyeed ay dan u ah dalka dan u ah diinta dan u ah dadka soomaaliyeed dan u ah waa inaad soo saartaan arrintaasaanan kugu baaqaynaa annagu saasaan leenahay waxaanan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay ina waafajiyo arrinta noocaasa oo wax dalka iyo dadka iyo diintaba dan u ah inaad soo saartaan saasaan ilaahay ka rajaynaynaa wixii gaara oo adinku aad tabanaysaan oo aad rabtaan xagga dhigta laakiin waxa dadku rabo maxay tahay dadku waxay rabaan nabad bay rabaan dadku waxay rabaan dowladnimoay rabaan dadku waxay rabaan in doorasho la yaqaan oo waqti leh oo dhacaysa oo aad isku waafaqsaan inay soo baxday dadku rabaan saasaan rajaynaynaa wabillahi tawfiiq bismi illahi raxmaan iraxiim alxamdu lilahi wathanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalim anoo ku hadlaya golaha nabadeynta iyo dibuujinta soomaaliyeed waxaan guwaabinaynaa amaan baraarujinaynaa madaxda soomaaliyeed ee isugu timid maanta fadhido ee ka wada hadlayso masiirka ummadda soomaaliyeed waxaad la ogaataan in ummadda soomaaliyeed ee inta ay dhan tahay dibada hadday joogto dal hadday joogto in ay adinka maanta idin fiirinayso taas oo laydinka rabo wax dadka iyo dalka iyo diintaba dan u ah inaad soo saartaan kana fogaataan dan shaqsi ah iyo maxaa mid gaar aad ka fogaataan ummadda aad u tanaasushaan ummadda soomaaliyeed meesha ay ka timid iyo dhibaatada ay soo martay iyo waxa dowladnimadan ay soo martay iyo dhibaato ay soo martay waad garanaysaan maanta ayaa mataqaanaa inaad gacantiinay ku jirtaa gacan allay ku jirtaa inaad kor u qaadaan ood sii wadaan baa laydinka rabaa dadka ummadda soomaaliyeed dhibaatada ay qabto maantaad ogtihiin colaadda xabsiga dhibaatada kufsiga xumaanta soomaali maanta ay qabto waxay oga bixi karto waxaa la arkaa dowladnimo dowladnimo loo dhan yahay oon mataqaana gacanta laysuwada haysto oo laysu wada tanaasulo oo maxaan kulaa dhan walba ka hagaagsamaya oo looga bixi karaa saa dareeddeed waxaan leenahay madaxda maanta soomaaliyeeda meesha fadhido ee madaxweynaha ay waxaan ku dhahaa dowladda federaalka ah maxaan ku dhahaa madaxweynaha jubbaland madaxweynaha puntland madaxweynaha maxaan ku dhahaa galmudug madaxweynaha hirshabeelle madaxweynaha koonfur galbeed gobolka banaadir isaguna muhiim dalkadii dalka u ah dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa si rasmi idinka codsanaynaa annagoo golihii nabadeynta iyo dibuushinta soomaaliyeed ku hadlayno afkooda ku hadlayno ummadda soomaaliya wakiil ka ah waxaan idinka rabnaa wax wanaagsan oo ummaddu ku faraxda inay ka soo baxaan baaraka allahu fiikum wajasaaka allahu khayr wasalaamu calaykum waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga soo jeedinno madaxda dalka maanta ilaahay baan idinku dhaarinay waad wada fadhisaan ee maanta dalka iyo dadka wax u qaadma soo maanta keena ilaahay baan idinku dhaarinay maanta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaan idinku dhaarinayna aad noo haysaan odayaashiinnii baan nahay madax meel koreyso la salaaxaa ma jiro waxaan idin leenaa maanta ha ku kala teginina ee wax wanaaga dalka u soo saara ku dhawaaqa wax dadka ka farxiya iyo dalka iyo dadka ka farxiya maanta ku dhawaaqa ummadda soomaaliyeed madaxdii qaranka maamul goboleedyadii dhammaan adinka idin soo fiirinaysaa ra-iis kambooni ilaa ra-iis casayri dal iyo dibad adinkaa laidin soo dhowrayaa waa arkaysaan arkaysaa maqlaysaa buu yidhi laidinma sheegaayo foolxumida iyo waxa waddanka ka dhacaaya iyo kufsiga iyo waxaasoo dhan mas-uuliyaddeedii waxa inaa saxaa la rabaa adinka weeye waxaa la rabaa niman yahow oon codsanayna ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu ilaahay furaha idin haleeshiyo rabbi saasaa ka baryaynaa inuu ilaahay furaha idin haleeshiyo
كستبا مدحوينها الجمهورية دا محمد عبد الله فرماجو يا فريتان كشركة كور وحاو كل مهر لعلاقة تي مدحنا الدولة قبل ديدا يقدوميها قبل كبنادن وقوى سوق صعب سنة سيدي شعب كصومالية دا يوهي للهايين حقوق دا دستوري قاه يكوى دانين دورتان مسؤولين تا يكوى من يان تلد الدلكا عبد الله قاع موسحن تيفي مقدشو